مدوينكي يودن بيسي وسارد وحبرشة دي تعليم تسريع سومالي لان وحا عبوشو كسو العلني سي أرضي دانيارا كواسي أو شيغيني ييني وحبرشة بلاشة كهلين ودك الدبديسة بلسي وسارد وحبرشة دي تعليم تسريع آني كهلين وحمسوليين أو كقبتا عبوشو دو دا هادبا قار كمي دا ورفيديين كواحا ما تحفيسكي سوكولاها اللي وسير كحيجينك وسارد وحبرشة دي تعليم تسريع سومالي لان وحانو كها اللي عبشة دا أرضي دا سي يسيدو كالي معالمين يغا لفتو دا لشيغين عن مدوين كي ودن بيي آني قادن مشاهرات كودي وسير كا وارمها سي كها اللي يوحا دا لدي سي كمدها هورتو حوين داق دا وحبرشة دا وحان كالي دالكرا نتشارك نهاية إثيوبيا مددي أي كتاجي لهاية نمركو رحقو دا إثيوبيا يكن نقطي حبسن iyadoo mudeero gaaban ay ka harsan tabi dhahayn ardaydii soo dira waxa furmaya jaamacadihii muddadii ardayda la qorayay ee lalahaa baasaboorha qaataan fiisaha loogu soo dhufto ayaa waqtigii naga dhammaaday marka waqtigii hore ugu dhacay warqad baa dib loogu qoray wasaaradda ayda iyo wasaaradda arrimaha dabadda haddana way soo jawaabeen jawaabtii labaad iyadoo na soo gaadhin ayaa ardaydii wasaaradda imanaysaa subax walba ardayda u badan ee imanaysaana waxa weeyaan un ardaydii kasoo gashay gobollada ee ardayda hargeysa gudaheeda joogtay maaha kuwaas way dhegdhegaynayaan un iyagoo warkay hayaan laakiin ardaydan gobollada ka timi waa ku mashquula had iyo jeeraan inay yimaadaan wasaaradda doonayeena inay si degdeg a u baxaan markiiba marka arrintu maaha xagga iyaga waa xagga dowladda aanu jaarka nahay ee ethoobiya hadday maanta soo daayaan oo ay yidhahaan maanta la soo diray isla maanta waa la diraya arday kaleo waxaa jirta iyaguna jaamacada hore ugu jiray laakiin ka baqay jidkii ay marayeen harar taana waxaa u fududaysay wasaaradda arrimaha dibadda oo warqad u qortay kilalka shanaad si ardaydaasi halkaa u maraan maadaama colaadii ay ka dhacday marka hore meesha horta macalimiin cabanaysaa ma jirto waa macalimiintan saddexda bilood wax u dhigaysay afar bilood ba wax u dhigayaan macalimiintu markooda hore waa odayaashii ahaa benshinka retayr bay wada ahaayeen markaa iyagaa dhiirigelin lagu sameeyey si ay dib ugu dhigaan ardayda wasaaraddana ceeb kuma ahaa waayo mushaarku dibna wuu dhaca horena waa loo soo qadimaa markaa way qaateen bilahoodii hore bishan imika ina dhaaftee mashquulka lahaa ayuun baanay qaadan tiyuun baanay doonayay waana toban macalin maaha macalimiin fara badan saadadu u sheegaysay liibaan cismaan cali ariel t v magaalada hargeysa